innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun caasimada dalkee muqdisho waxaa ku geeriyooday qaabeeyihii fanka xidigii cabqariga ahaa xasan sabri afra xasan gred waxa uu ahaa mullaxan laxmada uu sameeyo aad caanu yihiin islamarkaasina heesaa ulaxanka saaraa soomaalida magac dheer ku leeyihiin waxaana heesahaas taashka u sida heesta hooyoy la-aanta waxaana lagu xasuustaa farshaxankii cajiibkaa e u saaray oo heestaasi ka dhigay mid ka mid a heesaha ugu caansan soomaalida allaha hajaneye mullaxan xasan sabriya afra xassan gred ayaa maanta ku goeryooday caasimada dalkee muqdisho tanina waa taaqiidisoo kooban waxaan xiganaynaa qoraal uu qoray cumar serbiya oo taariikha fanka soomaaliyeed tacab aada u badangeliya xasan oo sannadkii kun sagaal boqol koob iyo afartankii ku dhashay dhuusamareeb waxa uu doorweyn ka soo qaatay geeti socodkii fanka soomaalida laga soo bilaabo sanadkii kun saa boqo toob kotonkii oo ahayd markii ugu horreysay uu yimiday caasimada dalkei muqdisho waxaana uu ku heesay laxagkii qaraamka ee ilaac ee uu alifay allaha naxariistii jannaha siiyey cabdilaahi maxamuud cabdilaahi qarshe laxankaas oo ka mid ahaa heesihii lagu tartami jiray raadiyo muqdisho kadibna waxa uu bartay tumista giitaarka sanadkii kun saaal boqol sideedio lidankii waxa uu hergelay laxamo cajiib ouu sameeyey waxaana ka mid ahaa riwaayadii talo iyo tallaabo laxamadii curiyey isla markaasina waxaa riwaayadaas curiyey abwaan maxmuud maxamed yuusuf dheeg sidoo kale waxa uu xasan sameeyey islamarkaasina laxamiya xasan greyd riwaayado tiro badan sida heesta hooyo dhoof oo ku jirtay riwaayaddii hawaalnada jacaylku ee maxamed cali kaariya allaha naxariistajina siiya waalifey ninna waal ninna waani oo xasan -wa qowdhanalifay heesta guryo samo sidoo kale waxa uu xasan sabriya afr xasan gred la xameeyey isla markaasina naaxiyad cajiiba saaray sida haragingiman iyo sidoo kale heese kaleo ay ka mid tahay heesta ma hayo mana sugaayo oo uu qaado xasan aadan samatar sida cinamka beeraha taariikhdu waa boug sida haragingiman iyo kuwo kale times... ayuu la xanwaaliya saaray isla markaasina cajiiba oo ka dhigay heese la jeclaysto oo bulshadu aada uga helaan xasan sabri afra xasan gred allaha naxariistii jannaha siiye waxa uu markii fanka kusoo biiray la soo baxay dardar cajiiba iyo laxankiisa waalida ayaa ka dhigay midka gaara dadka kale isla markaasna waxa uu ka soo cunaa fanaaniinta kale waxa uu ah hobel cajiib ah sidoo kale waxa uu ka mid yahay xukumadii iyo garbihii fanka soomaaliyeed kusoo duulay xasan sabri afra xasan gared waxaa uu ku geeriyooday magaalada muqdisho caasimadda dalka xasan gareed hooyadii xalimo siiyaad xurdaaba ayaa u bixisay magaca xasan garaad allaha naxariistii janaha siiyo xasan gareed oo ku geeriyooday magaalada muqdisho